waxaan filayaa in kuwan toobayna soo noqon doonaan. haddana tiiba u taal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa khasaare xooggan ugu geystay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab tuulada Buulalow ee hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ay ciidamadu weerar ku qaadeen fariisin ay argagixisadu ku dhibaateynayeen dadka shacabka ah. waxaana weerarkaasi lagu dilay ku dhawaad 10 maleeshiyeed ka tirsan Al-Shabaab iyo tiro horjoogayaala. taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed sirreeya Guuto Cabaas Amiin Cali oo la hadlay idaacadda codka ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay doonka lagu dilay in ka badan 10 maleeshiyaad ah iyo horjoogayaal muhiim u ahaa maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo ay ka mid ahaayeen horjoogay Cismaan Fido oo maleeshiyada u qaabilsanaa dhanka howlgelinta gobolka Shabeellada Hoose, horjoogay Muxudiin Maxamed iyo horjoogaha magaciisu afgarashada ay tahay Timo Weyne. maleeshiyaadkuna ay meydadkooda ku qaateen gaari dhayna ah oo ay ku aasteen tuulada Buulayaray Shiqaal oo dhanka waqooyi galbeed kaga beegan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. ciidamaduna ay ka go'an tahay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. waxaan rabnaa inaan warbixin yaroo kooban aan ka bixinno dagaalkii ka dhacay doonka oo u dhow Afgooye. dagaalkaas wuxuu ahaa mid ay qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan aagaasi. si wanaagsan ayay u guteen waajibkoodii, cadowga yacni jab weyn iyo dhib weyn ayay u geysteen. maleeshiyaadka oo isu habarwacday ayaa markii dambe isu yimid, saasay tahayna waa la jibiyey oo waxaan ku raadaa inay soo gudbaan difaacii iyo ciidankii oo meesha joogay way awoodi waayeen. dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal gacanaha la isula tegay. maleeshiyaadka nabadiidka waxaa ka dhimatay ilaa 51 baa la sheegay, laakiin dadku badanaa intaan hubnahay waa 51-gaas. inta badan dadka waxay sheegaan in tiradu intaas ay ka badan tahay. 51-ga annaga aan ognahay waxaa dheer. kuwaas waxay ku qaateen gaari dhayna ah, ay meydku ku aruuriyeen, ay isdul saareen sidii jawaanka bariiskii oo kale. tuulo Afgooye ka xigta waqooyi galbeed ayay ku aasteen. koobii kontonkaas oo nabadiidka waxa weheliyey 2 qof oo magac weyn ku leh shabaabka dhexdoodii in lagaga dilay. labadaas oo miisaankoodii aada ugu weynaa meesha waxayna kala ahaayeen Sheekh Muxudiin Maxamed iyo Timo Weyne ay ahaayeen. sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciidamadii ku geeriyooday dagaalkaasi ay ahaayeen mujaahidiin jihaad ku dhintay oo guul u soo hoyay qaranimada ummadda Soomaaliyeed, kuwa noolna ay mudan yihiin in abaalmarino muhiim ah la guddoonsiiyo. annagu dabcan meel dagaal uu ka dhacay khasaare la'aan ma imaanayso, wax waynu soo gaareen. laakiin ma aha sida warbaahinta aan ka arkayno sheegayaan. ma aha wax jira, ma aha ciidan waa naga dhintay, laakiin ciidan aad u yar bay ahaayeen, dhowr qofay ahaayeen. ciidankaasi Allah u naxariisto dad mujaahidiin oo jihaad ku dhintay bay ahaayeen. guul weyn ayay gaareen, ammaan weynay leeyihiin, waa abaalmarin bay leeyihiin. arrintaasi ayay waajibkaasi ay guteen inay difaacaan dalkoodii oo ay ka difaacaan nabadiidkan oo had iyo jeer mataqaana ay ka shaqeeya in ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyo. taliyaha ayaa ugu dambeyn kula dardaarmay warbaahinta inay joojiyaan wararka been abuurka ah oo ay ka faafinayaan ciidamada qalabka sida, waxa uuna tilmaamay inay habboon tahay in ay la soo xiriiraan cidda u qaabilsan howlahaasi ciidamada. dhowaan ayay ahayd markii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay casharo lama ilaawaan ah ay ugu dhigeen kooxaha maleeshiyada argagixisada arxalaawayaasha Al-Shabaab tuulooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Danniga Baallow, Basro, Garasweyne, Muryaale, Deegaanley, Buula Ido, Beledul Amiin, Alifow, Baqdaad, Buulayaray, Kaxarow oo dhammaan ka wada tirsan gobollada Shabeellooyinka.
عمر محمد كلمية وربهنتا عدك إذا مضى قلب كسيدا.